Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janalka maalmaha. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso aad u xiiso badan. Qisadan ayaa wuxuu ciwaankeedu yahay ama ay ku saabsan tahay samafalka faa'iido uu leeyahay. Qisadan ayaa wixii ku dhacday oday beeraley ah oo isla markaana deganaa meel tuulo ah. Odaygan beeraleyda ayaa wuxuu qabay wiil yar, wuxuuna ka shaqayn jiray beertiisa. Ma uusan qabin cid kale oo kaalmayso, hase ahaatee mar waliba wuxuu ahaa nin dadaal badan isla markaana ka fikiro noloshiisa. Odaygan ayaa mar waliba wuxuu ahaa inuu soo shaqaysanayo, hase ahaatee maalinka uu xanuunsado ama dhibaato la soo gudboonaato ma uusan haysan qof garab istaagto. Sida ayuu iskaga qanacsanaa, maxaa yeelay adduunyadu wax kale kama qabin oo aan ka ahayn beerta yar. Mar waliba wuxuu ka fikiri jiray mustaqbalka wiilkiisa. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday, isagoo beertiisa dhex joogo ayuu wuxuu arkay eygii beerta u wardiinayay oo aad u qaylinayo. Markaasuu soo cararay, markaasuu wuxuu arkay wiil yar oo ku dhex dhacay webiga, isla markaana xaaladiisu adag tahay. Ma uusan ka fikirin noloshiisa, balse webigii ayuu isku tuuray si uu soo badbaadiyo cunugan yar. Sidii ay ku galay webigii, markaasuu soo badbaadiyay cunugii. Maalinkii xigtay ayaa wax dhacday, isagoo gurigiisa ka joogo ayaa waxa u yimid wiilkii yar oo badbaadinayay iyo aabihiis oo wada socdo. Aabihii ayaa ku yidhi, ninyahow, abaalkaaga ma gudin karo, maxaa yeelay wiilkaygii ayaa ii badbaadisay. Sidaa darteed maanta waxaan jeclaystay inaan kuu abaalmariyo wax waliba oo doonayso hantiya. Maanta fursad ayaa haysataa ay weydiiso. Aabihii ayaa ku yidhi oo u jawaabay, wax hantiya ma kaa doonayo, maxaa yeelay anigu ma aanan qaban wax gooniya. Wixii aan qaban lahayd oo kale ayaan qabtay, oo wiilkayga waa wiilkii oo kaleeto. Sidaa darteed wax abaalmarina ma kaa doonayo. Aabihii ayaa ku yidhi, maadaama wiilkaygu uu wiilkaaga kale yahay, ii oggolow in wiilkaaga iyo wiilkayga wada noolaadaan, isla markaana aan aniga kafaalo qaado waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisa. Aabihii aad ayuu u farxay, maxaa yeelay mar waliba wuxuu ka murugaysnaa mustaqbalka wiilkiisa iyo waxbarashadiisa. Wiilkii yaraa sidii ayaa odayga ku soo watay, wuxuuna la noolaa wiilkiisa. Sida ay waxbarashadii ku wada bilaabeen. Wiilkii marba marka kasii dambeyso horumar ayuu sii sameynayay, ilaa markii dambe waxbarashadii uu dhameeyey wuxuu noqday dhakhtar magaalada caanka ah. Muddo ka bacdi ayaa waxa dhacday, odaygii wiilkiisii ayaa xanuunsaday, markaasaa cisbitaalka la geeyey. Wiilkii yaraa dhakhtarka ahaa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab u dhigay inuu gacantiisa ku daaweeyo. Dadaal dheer ka bacdi Allah subxaanahu wa tacaala wiilkii waa u caafiyey. Odaygii markuu arkay wiilkiisii oo soo caafimaaday ayuu garan waayay wuxuu sameeyo. Markaasuu ku yidhi wiilkii dhakhtarka ahaa, waxaan kuu hibeeyey hantideeda barkeed. Wiilkii ayaa ku yidhi, maya, ma doonayo wax hanti ah, maxaa yeelay aabahii ayaa wuxuu iga dardaarmay haddii aan wanaag qof u sameeyo inaan ka sugin inuu ii mahad celiyo. sidaa darteed wanaaggii aan sameeyey waxaan ka sugayaa Allah subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay isaga ayaa igu filan, isla markaana iga warqaba xaaladeyda oona ii abaalmari doono adduunya aakhiraba. Marka sidaa darteed adar waad bahadsan tahay, hantidaad iska hayso. Wiilkaagana Allah ayaa ku caafiyey, anigana abaalkii aad ii gashay ma gudi karo. Qisadani halkaa ayay ku eg tahay. Hase ahaatee qisadan waxaan ka faa'iideynaa, haddii aad abaal gasho Allah subxaanahu wa tacaala kuma mooga, maxaa yeelay muhiimaddu ma ahan bini aadanka aad abaal ku gashay inaad ka sugto inuu ku abaalmariyo. hase ahaatee waxaa ka weyn mar waliba midda Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ku taalo, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka wanaag sameeyo camalkiisa ma dayaco. waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. haddii aad ku cusub tahay janalka maalmaha, fadlan subscribe dheh, isla markaana la wadaag asxaabtaada si ay ayagana uga faa'iidaystaan. mahadsanid.